واركي يوفيدسان مجالد لندن يا وحا كفر مشروعيني اللوغه اللي عرمها الصومالية إذا كلان كاسي كسو قيب قرين وقاميال كسعودين كبادن كنتن دولادو ذهي يدو عالمي وحنا كلان كشرك دومين يا مدحوينها دولاد فدرال كالصومالية حسن شيق محمود يريس الوسارها دالك بريتان ديفيد كامارون كلان كايا جندياش اللوغه اللي وحا كميدا سيدي صومالي اللوغه تاقير لهادن كامان كقرصور كي يارمك لي وحا واربحين تاين لوغه دياريي عبدكرين علي كارر shirka loogu talagalay Soomaalida oo masaaki ka furmay London ayaa waxa hadalka bilaabay oo dadka soo dhaweeyay raisul wasaaraha dawladda Britain waxa uu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay taageero iyo caawimaad dhan walba ah wuxuu wax ka yiri dhibaatooyinka Soomaaliya saameeyay oo ay ka mid tahay argagixisada iyo qaxa qaxootigu wuxuu sheegay in Soomaaliya uu ka jiro faqriga adduunka ugu daran oo loo baahan yahay in Soomaaliya laga taageero oo uu yiri in ka badan half dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin hal dollar in ka yar maalintii David Cameron ayaa ugu daaqay Soomaaliya lacag dhan 10 milyan oo ah horumarin iyo 15 milyan iyo bar oo loogu talagalay ballaarinta ama labalaabida booliska Soomaaliyeed. David Cameron ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhiirigeliyay inay dawladda Britain la tahay saaxiib caawinna doonta Soomaaliya. Intaa kadib waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay. Few weeks ago I planted a young sapling tree the gardens at Villa Somalia in Mogadishu to raise the issue of deforestation. And it got me thinking, what does a young sapling need for it to grow into a strong, healthy tree? It needs to be supported with a strong stake, it needs to be watered and fed, and it needs to be protected from animals. madaxtooyada Soomaaliya waxa uu yiri sida geedkaasi ugu baahan yahay qorax iyo biyo ayaa dawladda Soomaaliyeedana ugu baahan tahay taageero dhan walba inta ay ka taabagalayso waxa uu sheegay in ay Soomaaliya maanta dawladda ka jirta ay tahay Soomaaliya la aamini karo oo diyaar u ah inay ka baxdo khatarta iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ay hore ugu jirtay waxa isna hadalka qaatay ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya oo sida muuqanaysay aad ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in lala dagaalamo argagixisooyinka ka jira geeska Afrika Al-Shabaab ha ugu darnaadaanay waxa kale hadalkiisa laga dhadhansanayay in dawladda Soomaaliyeed culays ku saarayay arrimaha federaalka oo abriyahan dambe ahayd waxyaalo ay dawladda Soomaaliya iyaga isku khilaafsanaayeen markuu shirku in muddo ah gudaha ka socday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ugu soo baxay warbaahinta Soomaalida si uu warbixin u siiyo waxaanay ahayd warbixintii maanta waa fursad weyn Soomaaliya waxay sharaxaysaa baahideeda iyo tahdi iyo challenges ka haysto adduunyaduna way dhageysanaysaa fursadaasina way furan tahay shirka saaka uu furmay si fiican ku bilowday waxaan galeynaa hadda shir ku saabsan issueska Soomaaliya khuseeya sida amniga sida maxaa waa justice ka sida maxaan ku yiraahdaa human rights ka sida economic recovery ka service deal marka different sessions ayaa hadda socda oo wasiiradii iyo specialized teams ay ku jiraan wayna fiican tahay waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa Soomaaliya inay wax weyn shirkan uga soo bixi doonaan waxa shirkan ka soo baxana dawladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay gaari doonaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin hadii ay ku nool yihiin Somaliland Puntland South meel walba marka waa maslaxad u timiday guud ahaan dadka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan waxaad nooga warantaa bal shirka maanta halkan ka dhacay iyo waxa uu Soomaaliya ku soo kordhin karo Bismillaahirrahmaanirrahiim maanta halkan magaalada London ee Lancaster House oo goobta aan taaganahay waxa ka dhacay shir Soomaalidu leedahay Soomaalidu hoggaaminayso dawladda Ingiriiska ay nagu saaciday in beesha caalamka ay maaratay arrimaha Soomaaliya loo bandhigo nagana qanciyaan shirkan runtii waa shirka duwan shiraradii hore waa shir dawladdu ay hoggaaminayso waa shir maaragtay dawladdu ay soo diyaarisay qorshayaasha waddanka looga saari lahaa ee marxaladda uu ku jiro ha noqoto sidii amniga xal loogu heli lahaa oo madaxweynuhu aaminsan yahay halka keliya inuu yahay Soomaalidu inuu ayeeda ka tashato amnigeeda iyada ceshato sidaas daraaddeed ciidankii sidii dib loogu dhisi lahaa loo heli lahaa tayeyntooda loo heli lahaa qalabeyntooda qorshihii oo tafatiran oo dhammaystiran ayaa loo bandhigay maaragtay maanta beesha caalamka sidoo kale dhankii dib habeynta garsoorka oo la rabo waddanku inuu cadaaladiisii iyo sistemkiisu noqdo mid kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed isagana qorshayaashiisa ayaa la wadaa oo loo bandhigay iyo qorshe kale oo ah kalsooni gelintii dib habeynta maaliyadda oo iyadana maaragtay la bandhigay ujeeddadu waxay tahay in beesha caalamku ay ku taageeraan dawladda Soomaaliyeed priorities-ka ay samaysatay iyo sidii waddankan uga saari lahayd marxaladda uu ku jiro loo gaarsiin lahaa marxalad shacabku ay kalsooni ku qabaan
dowladooda iyo horumarka ay helayaan waxa isku haray madaxdi oo ka wada hadlay waxa ay shirka isaga yimaadeen waxaana galabta aanu ku balansanahay shir jaraa'id oo loogu talagalay in lagu soo saaro warmurtiyeedka ay madaxdu ugu talagaleen in laga soo saaro shirkaasi Cabdi Kariin Cali Kaar Somali Channel shirka Soomaalida London